waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo yaaca, soo yaaca. Caawa, waxaynu ka hadli doonaa maxay lagu wajahay, maxaase lagu soo dhaweeyey xisbigii sii liqliiqanayay xisbigii kulmiye. Muxuu Muuse Biixi kala kulmay laascaanood? Halu goyn libaaxow, halu goyn waraabow libaax kuma leedyama. Horaanu sheeg waxaan idhi war kulmiye uma hayno cod. Haddaanu nahay dhallinyarada, haddaanu nahay Suuliyo Sanaagii Cayn, qaasatan
anigoo hadal kiliibyadaydii hore, fiidiyooyadaydii hore ee ku soo daray hadalka. Maxaa si maanta ka dhacay? Waxaan la filanayn baa dhacay. Munaasib tawakkalab. Aad baan idiin salaamay, akhyaariye, aad baan idiin salaamay. Are you kursi cidna ma geynayso? Soo bata. Salaamullah, dhammaan waad salaamay. Maxaad kala socotaa maanta wixii ka dhacay laascaanood? Asalaamu calaykum. Adeer waan ku salaamay, Shamsa waan ku salaamay, adeer macan. Salaamullah. Maanta waxaa sidaynu la socono maanta ololaha waxa uu lahaa inaan xisbiga kulmiye. Wada Cali Warsame. Hooda waa ku salaamay Maxamed Cabdiliman. Adeer sidoo kale aad baan ku salaamay. Soo bata. Ascaano waa wadan. Ahey. Islaamihiini way sigteen. Maanta ha sayr maxaa sayr Axmed. Axmed Saalle saaxiib maanta waxbaa ka dhacay laascaanood. Caruurtii baa la xabadeeyey, islaamihii iyo dumarkii baa la rasaaseeyey, RRU baa dadkii lagu fasaxay. Waa la kasbadaa in dadku kusoo dhaweeyaan. Dadka waa laga kasbadaa inay gacmo furan kugu soo dhaweeyaan, ubax kugu soo dhaweeyaan. Ma aha laakiin inaad qori kala hortagto. Aad baan ku salaamay. In Cabdillaahi aad baan ku abti Axmed weyrax. Aad baan ku salaamay abti Macaane. Maasha Allah, adeer warka nasiib. Shamsa warka nasiib, Shamsa kuwin. Waan la idiinsiinayaa, warka waa la idiinsiinayaa. Maanta waxaan loo filanay in loo joogin baa ka dhacay. Ninkii sheeganayay mujaahidka Muuse Bixi horena waanu ugu digna, waxaanu nidhi anagu war hooy, dadka inta kugu galkacayso ee aad weliba shilimaadka ku wadato, laakiin shacabka reer laascaanood way ka soo daaleen. Adeer askari maanta waxay doonayaan ciddii gobolka horumarkeeda wax ka bedeli karaysa, yaa ciddii nabad u horseedi karaysa, ciddii shacabka walaalayn karaysa. Maanta maxaa dhacay waayahay? Maanta sheerta ha lagu qabto, sheerta ha la soo bato. Abti Macaane, maanta kulli dhimasho hadda weli layma sheegin, ilaa iminka waan la hadlayaa insha allahu. Waana la hadlayay wax yar ka hor. Waxaa jira cusbitaalka ayay yaalaan dad badan oo dhaawaca. Waxaan kala soconaa ilaa dee la xidhay. Abti waxa weeyaan waxaa maanta lagu sameeyey shacabkii baa la yidhi qasab noogu soo banaanbaxa, shacabkii baa la yidhi qasab noogu sacabtuma, shacabkii baa la yidhi qasab iyo sanduulo iyo qori caaradii aanu kaamiradeedii ka bixisane halkaasi soo tuba. Dadku baa bannaanka waxay isku soo tubaan oo weliba wadooyinka u istaagaan, baahi ay u qabaan, macnaha qofka ay dooranayaan, xisbiga ay doonayaan, qalbiga ka doonayaan. Dadka markii horena idii ololayn jiray kulmiyow waxay ahaayeen dad aad shilimaan u soo dhiibayseen, dad aanu wada naqaanay ahaayeen. Shacabku idiima baahna, waanu idiin dignay, waanu idiin sheegnay se maxaad kala kulanteen. Waxaa dhacday inay maanta marwooyin maatadii shaqaysanaysayna, maatadii suuqa joogtayna, intaa loo tegelayn maxaad halkan u taagantihiin? Baabuur in lagu xankuuri tekhnika lagu dalbaday. Xabadaha wixii dhacayay fiidiyooga waxaan soo dhigay, waan soo boostigareeyey, waad la socotaan bay la tahay. Waad la socotaan baan umaleynayaa. Ma ninkaasaa haddaba idin xukumaya? Ma ninkaasaa xil u dhiibanaysaan? Ninka RRU wata maanta, RRU wata isle maanta, RRU baad kursiga ku fuulaysaa. Waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan reer laascaanood, shacabka qaaliga, qadiyadda leh, kartida leh, aan la iibsan karin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa
intii wax ku soo gaareen in Ilaahay u boqodhayo caafimaad ugu beddelo gacan ka xaqdaran weeye. Qasab maaha jacaylku iyo waa inaad u qarantaabeen maqli jiray. Waryaaleen waradigii Muusede way ka wareertay, Muuse way ka wareertay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino toosa, warbixino aanu toos ugu hayno magaalada Laascaanood. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mid soo qaba dareenkiisa ku wajahan maanta weydii. Cabdisalaad Maxamed wajin cabdi. Waa la idin soo qabanayaa weliba ciddii joogta maanta goob jooga ah ee weliba reer Laascaanood inta badanna aad baan weliba u danaynaynaa. Waanu soo qaban doonaa insha allahu ciddii warbixin maxay ahayday dadka u sii faahfaahinaysana waanu soo qaban doonaa, ciddii nala wadaagaysa dareenkoodana waanu soo qaban doonaa. Isku soo dhawaada, soo dhawaada. Adeer waan ku salaamay, adeer waan ku salaamay hooyo Cali, dhamaan waad i salaamay, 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 dhamaan tii waad i salaamay. Waxaan caawo rabnay inaanu ka hadalo dareenka shacabka. Runtii anagu aad waxaan ugu faraxsanahay inay reer Laascaanood muujiyeen maanta kartidoodii lagu yaqaanay. Ha kullu goyn saaxib daraawiishta wariyaa. Muusow, Muuse ayaabay, Muuse ayaabay. Amalita aad baan ku salaamay, sidoo kale waan ku salaamay, sidoo kale waan ku salaamay aniga jooga naaska isan qabo. Hoodo soo qabo, hoodo Cali warsan soo qabo. Kuma aktif kareysna, hooday waan ku soo qaban lahaa. Ma aktif kareysna, muxuu ku soo noqo hal mar ka baxo ku soo laabo. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta qiimaha leh halkan ila wadaagaysa. Waxaan rajayn doonaa insha allahu inaanu idinla wadaagi doono warbixino fara badan. Ahlan Daawud. Haa haa, maanta warxabada joojiya ka dhacday, warxabada joojiya ka dhacday. Hagee lagu arkay, hagee lagu arkay nin ku doonaya xabad cod ku doonaya oo shacabka xabad cod kaga doonaya. Shacab la kasbaday inuu arki jirnay, shacab la weydiisto codka inuu arki jirnay, shacab maxay ahayday dhulka loysu dhigo, maxay ahayday dabacsana lagu soo galay inuu arki jirnay. Keligii doobyaha Allah. Soo gal aawa taariikh xumadii ka dhex ka raacday baynu ka sheekayn doonaa insha allah. Way ila wadaagi doonaa gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood musoo bixi. Wale ka huleel baa ka dhacday, ka huleel maanta, ka huleel baa ka dhacday.
Tarani makala galiyo, tahad ni madorun diyo.
Somaliland Muse waka Muse Muse waka maanta shacabka maatada habada afka gelinaya Muse waani ka maanta uu kaxay RRU ka haystay shacabki Soomaaliland uu codka ka doonayay maxaa se maanta laas aan lagu wajahay maxaa se lagu soo dhaweeyay maxaa uu se kala kulmay halkuu u xeegayay ayaa dhagax lagu salaamay Allah Reer laas aanood qabiil wax kuma doortaan Reer laas aanood lacag wax kuma doortaan Leer Reer laas aanood codkooda maxay heeday laba wiil loo soo diray uma dhiibaan qadiyad bay ku dagaalo qadiyad bay ku joogan halkooda qadiyad bay wax ku doortaan ha ku lugoyn saaxib mujaahid baan hayo aan ariyo man kaaysanayo caruurta iyo maatadan xabad markii baafka ka gelinaya war waxaasna anaga waxa kama naqaano lagama yaqaano dadku baba maxaad kala socotaan maanta wixii ka dhacay laas aanood maxaad kala socotaan Soomaaliland de Muuse waa ka Muuse waa ninka ilsan umada Hadafu, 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 had
dafo agaagu hadaa foreebel qaaliga inaad aad baan ku salaamay beeldaachi sidoo kale dhamaan waan idin salaamayaa dhamaan akhyaarta qaaliga aad baan idin salaamayaa mid iyo laba kuma soo bi koobi karo waxaan leeyahay doorashadii xilligii maxay ahayd waqtigii doorashada waxaa ka hadhay maalmo kooban waxaynu u baahanahay inaynu kaga fakarno wari chance baynu haysanaa wariyaynu maxay ahayd dalkan wariyaynu dalkan u dooranaa yaa maxay ahayd dalka hoggaamin kara yaa dabeecad wanaagsan leh yaa caalamka la macaamili kara yaa ictiraaf raadin kara yaa nabadda ka shaqayn kara yaa dadka walaalaha midayn kara yaa dhaqaalaha maxay ahayd kor u qaadi kara dhallinyarada yaa shaqo siin kara war waqtigaynu haysano waxaynu kaga fakari karnaa waa aayaheena dambe weeye mustaqbalka iyo dadka ubadkayna weeye aynu ka fakarno jaanis baynu haysanaa ninka maanta shacabka xabad ku salaamaya ee doonaya in maxay ahayd qasab loogu mushxarado qasab loogu sacabtumo walaalayaal makaasaad doonaysaan inaynu xilka u dhiibanno makaasaad doonaysaan dalka inuu inoo hoggaamiyo dad badani haddii uu kaasi xilka qabto dad badani jeelkay ku jirayaan dalku wuxuu noqonayaa meelo kala xirxiran meel walba waxay noqonaysaa aaryo in loo diro maxay ahayd dad xorriyad u shaqaysan doona oo u noolaan doonaahi ma jiri doonaan warma waxaad doonaysaan jeelka inaynu maxay ahayd laynaga buuxiyo ma waxaad doonaysaa adduunka inaynu ka hadhno ilaa ninkani aqoon ma laha waa ninkaa fikirkiisu keenay maanta inuu shacabka aaryo u haysto walaalayaal jaaniska inu haysano inu kaga faa'iidaysano cidda xaq u leh ee dalka hoggaamin karta ee maxay ahayd mas-uula ee dalka maxay ahayd wax ka ahayd ee aqoon leh ee diblomaasiga ninkaasi waa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro hoggaamiyaha saxda madaxweynaha mustaqbalku waa ninkaa waxa aan la yaabay dadku waxay ku oranayaan ninkaasi waa nin miskiina waa haddaama munaafaq baa doonaysaa nin xabad afka kaa geliya doonaysaa waxay ku oranayaan waa nin qosliya haddaama ninka afka saa u taagaya doonaysaa gebigiisu bay isu haysta kii keliyaha walaalayaal waxaynu u baahannahay qof dabacsan shacabka u dabacsan ka dan yartaa u dabacsan ayaynu u baahanna uma baahnin nin afka taagayo isle qori baa dalka lagu maamulayaa qori baa dalka ku haysan doontaa dadku qori bay kugu sacabtumayaan war uma baahnin ilaahay baa ina leh waxaynu u baahannahay inaynu asaageen wax la qaybsanno ayaynu u baahannahay hey musashaani weeye waxaan leenahay waxaan aad iyo aad mar kale iyo mar saddexaad loogu tahniyeynayaa shacabkayga qaaliga ah ee reer laascaanood ee muujiyey dareenkooda
ee diiday in ay macnaha bilaash ugu saacadsumaan qof aanay doonayn ee muujiyay inay u hayaan taageero buuxda xisbiga wadani xisbiga isbeddel doonka xisbiga rajada iyo madaxweynaha mustaqbalka marka walaalayaal aynu ka fikirno chaniskeena aynu haysano maalmaha kooban innagoo weliba ilaalinayna balu fiirsada innagoo weliba ilaalinayna nabadgelyada walaalayaal nabadgelyadu waa muqaddas innagoo nabadgelyada ilaalinayna oo nabadgelyadu nabadda innaga ku nool maxay ahayd waxa keenay maanta in dalku dimuqraadi si qof waliba isagoo xor ah uu codkiisa ugu doorto qofka uu doonayo nabadgelyada keentay walaalayaal aynu maanta chaniskaynu haysano kaga faa'iidaysano in aynu doorano madaxweynaha mustaqbalka madaxweynaha rajada cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ku soo yaaca ciro ka kaalaya meesha madow taariikhda madow badaluu musa yaabay maanta maxaynu leenahay badaluu war maxaynu leenahay badaluu war maxaynu leenahay badaluu maxaynu leenahay badaluu Ka soo yaaca meesha madow ka soo yaaca meesha dalka la hadhay ka soo yaaca dadka meesha la hadhay ka soo yaaca diradiiraha ka soo yaaca dad isorkeynka ka soo yaaca dulliga ka soo yaaca badaluu dowlad xumeeyaha ka soo yaaca dalka kala qoobqoobaha ka soo yaaca dekedda iibsadaha ka soo yaaca ka soo yaaca walaalayaal ka soo yaaca kulmihii hadduu naf leeyahay dalku ilaashan lahaaye dadku isu celin lahaa waxaa dhacday oo aanu ka shaqaynay iminka in aanay laascaanood ka hirgelin in laascaanood loo soo diray beelbeel loo soo diray oo jifo jifo loo soo diray oo ay macnaha xisbigaa dhan ee kulmiye ee dhan ee maxaakimka ahi uu maanta soo adeegsanayo qabiil qabiil iyo raas raas uu gobolka sool iyo sanaagican cayn ku soo fidiyey laakiin waanu ka hortagnay waanu joojinay dadkaay wax u soo dhiibeen dadkii ka dhagaysan lahaa baa la rabaa yaase ka dhagaysanaya taalla war shacabkani waa shacab isku duuban weeye shacab dantooda garanaya weeye shacab doonaya horumar weeye laascaanood inay horumar gaadhay doonayaan ma doonayaan inay iibsadaan shilinkaad maanta siisahay kursigaad doonaysaa inaad ku fuusho birina waxaad doonaysaan in aad ka dhigtaan xaaruun jamhadeed xaaruun maxay ahayd saldhig ciidan keliya laascaanood inay noqoto ma noqonayso shacabku dantooday garanayaan gobolka sool sanaag iyo cayn iyo gobollada soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay badaluu ku soo yaaca kulmiye ka soo yaaca kulmiye badaluu u soo yaaca xisbiga rajada iyo xisbiga horumarka xisbiga cadaaladda iyo madaxweynaha mustaqbalka xaqa ku soo yaaca wadani waxaan nahay wadani dadku aftuub ma aha dadka lama waan laba furaa dalka dadka lama afduubi karo dalka xoog maaha dadku wax weeye xor weeye وطني
inshaallah hadii ilaahay ka dhigo waxaan mar walba la wadaagi doonaa dareenka shacabka waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad ugu hambalyeynayaa u taniyeedinaya shacabweynaha reer laascaanood
sida wanaagsan ay u muujiyeen qadiyadooda. Waxaan leeyahay wadani baynu nahay, wadani baynu nahay, wadani baynu nahay. Wadani baynu nahay. Hala shir gareeyo kiliibkan insha Allah si loo gaarsiiyo hambalyada shacabka qaaliga. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii maanta wax ku noqotay in Ilaahay maxay ahayday caafiyo shaafiyo oo u boogadhayo insha Allah. Waa la naanaysaan, waxaad ahaydeen dad magaaladoodii loogu yimi xaq maxay ahayday ku taagan oo maxay ahayday ka soo horjeeda in maxay ahayday qof aanay doonayn ay u saxabtumaan. Muuse waxaan leenahay, muuse baaq baan u diraynaa, muusow dadku dee kuma rabaan, laakiin waxaa wanaagsan inaad bannaanka tireerin ku soo qaadato, isi soo dabciso, inaad isi soo dabcisaan wanaagsan si aad u barato sida loo kasbado shacabka, kalsoonida shacabka loo hanto ayaa loo baahan yahay. Muusow af looma baahnay taago waxaan kuuli araryu baan wataay. Waxaa loo baahan yahay inaad shacabka kasbato, sifii la timaado wax lagugu qaato aad la timaado. Bulshada Soomaaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan, reer Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, waan idinka mahadcelinayaa maxay intaad ila qaadateen waqtiga. Waxaana leeyahay dhammaan goob qaali ayaa soo galay, waan ku salaamay walaashay Fosiya Cawaday. Dhammaan waxaan leeyahay waxaynu isku ognahay inaynu insha Allahu in aynu siino codkeena si mug iyo miisaan leh xisbiga isbedel doonka insha Allah, ayaynu isku ognahay insha Allah. Waxaynu leenahay, maxaynu leenahay, maxaynu leenahay, maxaynu leenahay, maxaynu leenahay. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Habeenku idin waxnaado, wanaag badan baan idin kooga insha Allahu. Dhammaantiin khayr badan baan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.